Logo di yar ku soo dhawaada calaamada media fadlan hadii aan ugu cusub tahay subscribe saarku bal ku furo daawo wararkii ugu dambeeyay waa duhurnimo jimca ah qodobba xasaasi ah ayaa ino soo socda filo Soomaaliya ayaa xabsi guri ka dhigtay gudoomiye baarlamaan caan isla markaasina aad u caawiyay doorashadii ka dhacday koonfur galbeed gudoomiye baarlamaankii hore ee koonfur galbeed oo xabsi guri ku yaala bay dabo laga dhigay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa laga helaya gudoomiyahani oo lagu magacaabo Shariif Shiiquna ayaa warbaahinta qaar ay sheegeen in gudoomiyihii hore ee baarlamaanka Koonfur Galbeed Cabdiqaadir Shariif Shiiquna maye oo xabsi guri ku yahay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolkaasi Bay isla markaasina aad u caawiyay filo Soomaaliya maadaama qeyre iyo farmaajo uu ka caawiyay sidii loogu tuuri lahaa xilka Shariif Sakiin iyo baarlamaankii hore isla markaasina madaxweyne ka dhigay lafta gareen si kastaba ha ahaatee asagii ayaa lagu abaaldhacay isla markaasina loo diiday inuu tartamay arbacadii lasoo dhaafay loona diiday inuu la hadlo warbaahinta taasi ayaa caqabad weyn ku noqotay isla markaasina xabsi guri ayuu iminka ku jiraa gudoomiyahan oo si qasab ah loogu reebay ka mid noqoshada baarlamaanka ee baarlamaanka labaad ayaa kal hore waxaa diyaarad lagu geeyay Baydhabo waxaana amar lagu siiyey inuu isuna warbaahinta la hadlin ama la hadli karin isla markaasina uusan gudbin karin cabasho ayaa la yiri si kastaba ha ahaatee si xoog ah ayaa looga reebay doorashadii arbacadii dhacday oo lala tartami lahaa Master Faqi sidoo kale warbaahinta Baydhabo ayaa hore loogu amray in aysan war ka qaadi karin Cabdiqaadir Shariif Shiiquna waxaana wararkii ugu dambeeyay sheegaya in uusan ka bixi karin guri ku dhex yaala xarunta madaxtooyada Baydhabo ee lafta gareen u maamulo xog ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in gudoomiyaha loo sheegay in la fasaxi doono marka uu xilka ku wareejiyo gudoomiyaha la doortay arbacadii ee baarlamaankaasi arbacadii loo doortay ambassador Cali Saciid Faqi isla markaasina si la yaab leh halkaas ugu guuleystay ninkii labaad la tartamayay ayaa waxa uu helay codad aad u yar isla markaasina asigoo wuxuu ku guuleystay in ka badan 84 xildhibaan sababta xabsi guri loogu dhigay ayaa lagu sheegay in uu dood ka qabo qaabka loo rabay ama qaabka loogu reebay ka mid noqoshada baarlamaanka labaad iyo in loo geystay handadaad lagana cabsi qabo in uu warbaahinta la hadlo sidaasi ayaa loo reebay Cabdiqaadir Shariif Shiiquna oo ah gudoomiyihii ugu horreeyay ee baarlamaanka Koonfur Galbeed ayaa ahaa shaqsigii ugu saameynta badnaa ee dowladda Soomaaliya ka taageeray in meesha laga saaro Shariif Xasan Shiiq Aadan iyo in lasoo qabto Sheikh Mukhtar Roob oo Cali An Mansuur balse waxay muuqataa in dowladda Soomaaliya ay ku abaal dhacday isla markaasina maanta uu xabsi guri ku jiro si kastaba ha ahaatee markii xilka laga qaaday kadib ama uu ka dhamaaday ayaa loo diiday inuu halkaasi doorashada kasoo qayb galo iminkana guri xabsi guri ayuu ku jiraa mar haddii lasoo fasaxane afka ayuu laba taaka ka dhigi doonaa isla markaasina waxay filo Soomaaliya ku samaysay bannaanka soo dhigi doonaa dhinaca kale laba qof oo mid haweenay tahay oo lagu dilay magaalada Kismaayo iyo wararka ugu dambeeyay kasoo baxaya laba qof ayaa xalay siyaabo kala duwan loogu dilay gudaha magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose iyadoo dhinaca kale aanu wax war ahi kasoo saarin maamulka Jubbaland ee xaruntooda labadan qof ee la dilay ayaa kala ahaa haweenay xaamilo ahayd iyo wiil 15 jir ahaa kuwaasoo ay dilkoodu geysteen maleeshiyaad hubaysan isla markaasina goobta isaga baxsaday haweenaydan ayaa waxaa lagu dilay halka loo yaqaano Darisonka leegada maleeshiyaadkaasi ayaana goobtaasi isaga baxsay isla markaasina maamadani aad si naxdin leh ugu dilay sidoo kale wiilkan ayaa waxaa lagu dilay agagaarka xarunta shirkadda isgaarsiinta ee Olympic ee xaafadda Farjanno kuwii wax dilay ayaa sidoo kale cagta wax ka dayay isla markaasina gabi ahaanba goobta isaga baxsaday dadka reer Kismaayo ayaa ku sheegaya in dilkaasi labadaasi qofba ay la xiriiraan dagaal beeleedyadii maalmihii lasoo dhaafay ka socday duleedka magaalada Kismaayo oo halkaasi in ka badan 50 qof oo lagu dilay labada qof ee xalay lagu dilay magaalada Kismaayo ayaa kasoo jeeda mid ka mid ahi beelaha ku dagaalamaya duleedka magaaladaasi saraakiisha ciidamada Jubbaland iyo maamulka degmada Kismaayo ayaa weli ka hadlin dilkaasi aanooyinka beel ee la xiriira ee markii ugu horreysay in muddo ahba laga soo wariyay xarunta gobolka Jubbada Hoose isla markaasina dagaalkooda sii qaraaraaday si kastaba ha ahaatee madaxweyne farmaajo ayaa ahayd markii shalabaq degdeg ah u diray dadka halkaas ku dagaalamaya isla markaasina uu sheegay in amar la'aan ay joojiyaan dagaalkaasi dhiigga shacabka daadanaya halkaasi lagu qaboojiyo dhinaca kale Faqi Mahad Salaad Saabir iyo xildhibaano kale oo galkacyo u tagay inay qanciyaan madaxweyne Xaafis isla markaasina qoorqoor ayaa siyaasad casri ah ciyaaraya xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa shalay gaaray magaalada Galkacyo iyaga oo xal u raadinaya khilaafka siyaasadeed ee galmudug ka dhex jiro xubnaha oo isugu jira sanataro iyo xildhibaano ayaa waxaa ka mid ah xildhibaan
عبد سابر شوريه مهد سلاد احمد معالم فقي سناتر عبد احمد دحولو يا سناتر يوسف جيل اوغاس حبناهاني ايا وحا قال كعيو سو دويي مسؤولين هوري كعيي سناتر عبد حسن عوالي خيبديد مامول كدقمدا ودياشا دقن كاي قيبها كالدوان اي برشدا wafdiga xildhibaanada ee ka anbabaxay magaalada Dhuusamareeb ee xarunta dowlad goboleedka Galmudug ayaa isku dayay inay Axmed Ducaale Geelle Xaaf oo weli sheeganaya madaxweynaha Galmudug saxda ah ay ku qanciyaan inuu u tanaasulo madaxweyne qoor-qoor taasina ayaan la ogeyn inuu Axmed Ducaale Geelle Xaaf aqbali doono xildhibaanada mucaaradka ah ee kasoo horjeeda doorashadii Axmed qoor-qoor ayaa dhowaan tagay Dhuusamareeb ayaa taageeray qorshaha dib u heshiisiinta uu waday madaxweynaha Galmudug si dhammaan dadka reer Galmudug uga shaqeeyaan danaha deegaanada iyo isku duubinta meelna la iska dhigaa lidi khilaafka sii fogaaday ee Galmudug lagu soo daabulo horumar iyo nabadgelyo ayaa lagu yiri. Si kastaba ha ahaatee, arrintani ayaa waxay guul weyn ka gaartay Galmudug isla markaasina mar haddii ay soo xirgelisay xildhibaanadii aad mucaaradka u ahaa qoor-qoor ayaa la sheegayaa inuu doonayo in Xaaf uu si rasmi ah xilka uga wareejiyo, taas oo ah sababta aan ilaa hadda loo caleemo saarin laba bil kadib markii la doortay madaxweyne qoor-qoor. Dadka siyaasiyiinta u dhuundaleela ayaa waxa ay sheegayaan in Axmed Geelle Xaaf laga yaabo inuu aqbalo inintaasi ay macquul tahay maadaama loo adeegsaday dadkii mucaaradka ahaa oo markii hore kasoo horjeeday Axmed Qoorqoor ayaa iminka loo adeegsaday. Tirada rasmiga ah ee Soomaalida Yurub ku dilay cudurka caabuqa 19 ayaa lasoo baahiyey. Xanuunka caabuqa 19 oo dhaliyay fayrus aad u culus ayaa fara ba'an ku hayo qaar ka tirsan Soomaalida qurbaha, gaar ahaan kuwa ku nool Yurub oo aad cudurkani u dilay, isla markaasina lasoo tabinayo tiradooda gaar ahaan Soomaalida ku nool Sweden, Britain iyo waddamo kale. Dalalka Sweden iyo Ingiriiska oo kaliya waxaa xanuunkani ugu geeriyootay dad 40 qof oo ku dhow Soomaali ah, iyadoo ay 10 kalena la jiifaan cudurkani ayaa la yiri. Sababta ugu weyn ee kiisaskani cudurka ku baadiyey ama ku badiyey ayaa lagu sheegay in inta badan ay Soomaalidu wada degan yihiin ama ay isugu tagaan xaafadaha islamarkaasina ay soo booqdaan. Arrintan ayaa waxaa hadda ka baraarugay ama ku baraarugay dowladda ay ka mid tahay dowladda Sweden oo bilowday barnaamij si toos ah loogu wacyigelinaya Soomaalida halista faafinka ee faafinaysa cudurka, islamarkaasina la sheegaya Soomaali cudurkani qabta inay u gudbayaan ama ay u tagayaan Soomaali kale, sidaasina ula sheekaysanayaan dadka caanka ah ee Soomaalida ee Yurub ugu geeriyooday cudurkani caabuqa 19 ayaa waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde, ciyaaryahankii hore ee xulka qaranka Soomaaliya iyo kooxdii badroolka Cabdulqaadir Maxamed Faarax Birik iyo dad kale oo caan ah. Si kastaba ha ahaatee, Soomaalida Sweden ayaa arrintooda aad loogu walaacsan yahay, isla markaasina waxaa la sheegayaa inay si caadi iskaga nool yihiin. Xataa waxaa la leeyahay rag qaba ayaa iska wareegaya meelaha, isla markaasina dadka soo booqanaya iska salaamaya, isla markaasina uusan doonaynin inuu guriga ku nagaado maadaama dhakhaatiirta ay yiraahdeen 14 beri guriga ha ka soo bixin, isla markaasina mar haddii uusan xanuunsanayn laakiin cudurkiina uu qabo waxa uu isku dayayaa inuu wareego ama uu dadka soo salaamo. Taasi ayaa keentay in Soomaalida inteeda badan ay isqaadsiiso.